gobolkii muranka badda ayaa dumay. Kenya oo gurada laadlaadinaysa waxay guuldarro ay sii ogtahay kala baxday fagaaraha loogu garnaqo quwadaha ku heshiin waaya soodimaha ee ku dhawaada inay isugu awood sheegtaan hubka wax gumaada. Talaadada 12 Oktoobar 4 galabnimo xilliga Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqi doonaa xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka si waafaqsan shuruucda caalamiga ee badaha. Muuqan waxaan ku dul istaagi doonaa xukuumadihii kala dambeeyey Sheikh Shariif ilaa Farmaajo sida ay u maareeyeen soodinta badda Soomaaliya iyo Kenya. Muranka badda waxaa dhabada u xaaray heshiiskii MOU oo la saxiixay 7 Abriil 2009kii. Waxa uu ahaa is-afgarad laba geesooda oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa qalinka ku duugay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii qorsheynta dowladdii ku meelgaarka ahayd, iyo Mrs. Wetinjula, wasiirkii arrimaha dibadda Kenya. Is-afgaradku waxa uu dhigayay hannaanka loo marayo wada hadalka lagu xallinayo khilaafka soodinta badda ee labada dal u dhexeeya, balse heshiiska kuma aysan jirin iib ama dheef dhanka xadka badda ah. Sheekada ah in la iibsaday xuduudda badeed ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysay 19 sano ee la soo dhaafay tiyo lagu dhaliilay wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, iyo madaxweyne hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed. 1 bishii August sanadkii 2009kii baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeestay arrintan ayaa ganafka ku dhuftay, waxayna cod aqlabiyad buuxda ku laaleen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya heshiiskan waxay ka dhigatay waddada keliya ee lagu xalaalaysan karo qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ku cadaadisay in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka badda. Kiiska dacwadda badda waxaa ku sharfan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. 13 Julaay 2015 xukuumaddiisii ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh oo dib loogu soo celinayo badda baylahda noqotay. Fikradda gudbinta dacwadda waxaa iska lahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Xaaji Aadan, waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii cadaaladda loola tiigsan lahaa dowladda Kenya. Marwo Fawziya waxaa garab weyn siisay Abukaate Muna Sharmaan oo ka mid noqotay guddiga dooda dacwadda badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu muranka badda ee maxkamadda caalamiga horyaalla ka istaagay meeshii ugu adkayd. Xukuumaddiisa oo wajahaysay culaysyo kaga imanayay dowladaha saaxiibka la ah Kenya iyo faragelintii lagu hayay gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo ciidamada Kenya ay xasuuq ka geysteen ayaa ka goos adeegtay inay gurgurtan ka gasho qadiyadda badda. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisi Khayre oo hal doon wada saarnaa waxay isku dhaarsadeen sidii maal maskax iyo macno kasta oo siyaasiya loogu bixin lahaa habkii Soomaaliya u mulkin lahayd biyo badeedka maalku dhex eegaago ee Kenya sida ismiidaaminta ay ku doonayso. Kenya oo cagajiidka ahayd inay maxkamadda horteeda kula garnaqsato Soomaaliya waxaa dhowr jeer darteed dib loogu dhigay dhageysiga dacwadda markii ay codsatay in waqti dheeriya la siiyo. Dowladda Soomaaliya xaqeeda waxay u aragtaa in cabirka xadka badda si toosa loola dherariyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la qalluuciyo ama la weeciyo. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin dooda Soomaaliya ayaa waafaqsan shuruucda caalamiga ee badaha. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mamnuucay marnaba miis kale iyo madal kale inuu kagala hadlo madaxda Kenya muranka badda, taasoo meesha ka saartay inay Kenya ka soo hor muuqato maxkamadda cadaaladda caalamiga, halka Soomaaliya ay marag iyo maqraantiba la hortagtay mulkiyadda badda. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay la soo hoyan doontaa guushii ugu weyneyd tan iyo burburka, iyadoo loo xukumayo 100 kilomitir oo isku wareega oo dhanka soodinta badda ah. Biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay waa goob muhiima oo la aaminsan yahay inuu shidaal badan ceegaago. 14 Maarso ee 2021 dowladda Kenya ayaa iskaga baxday dhageysiga dacwadda muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya ay dood afeedeeda jeediyeen guddigii difaaca badda oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Dowladda Kenya ayaa 8-dii bishan iskaga baxday
كيس كدعوه السودين تبدع او اي حكم كيد ريديسو محكمه عداله ادونكا اي سي جي هلكا غودي دفاع بدا سوماليا اي اسك حاضرين محكمه هيغ او حكم كما دمبيستا كو دواقي سمالينمدا بريتو مدرسة المعلم القرآن ميلك استود با ادونكا اد كجوكتو دوشيسا مننكا غدخديسا ادون ميلنا او دافين اونلاين مادة كو قادو برو مانتا دروستا مبدئنا اسلام كا قرآن كا كميرسو احاديستا كميسو سيردي نبيينا صلى الله عليه وسلم سير ماكا كو كيسو مدرسة المعلم القرآن وامل عمد اونلاين مهوران آلا دافين متكا انكا ورهيني ملاوا مغفول ايمانكا هاوفرو هاتن ميل كستو دافها عالم كاد كجوكتو سي اونلاين او بير مريكتا حفدين تا قرآن كريم كا مدرسة المعلم القرآن او كلا حرير نمبر هذا ويسابكا يشاشد كاقا مغضا